ganacsada maxamed abdullahi gargurta ayaa bukaanada ku jira isbitaalka magaalada beledweyne gaarsiiyey deeq sida uu soo sheegayo wariyaheena gobolka hiiraan zola maxamed zola maanta waxaa deeq lacag la gaarsiiyey bukaanka ku jira isbitaalka weyn ee magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan ayaa gaarsiiyey ganacsade maxamed cabdullaahi gargurta taasoo ay ka faa'iidaysteen boqolaal ruux oo ku ildarnaa isbitaalka weyn ee magaalada beledweyne ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay doctor xasan oo ka mahad celiy halkan waa isbitaalka guud ee magaalada beledweyne waxaa ila joogo maxamed cabdullaahi nuur gargurte oo ah murashax madaxweyne waa halkan wuxuu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada beledweyne ay jiifaan bukaano badan oo indhihiis kusoo arkay la il daran xanuuno badan oo kala duwan waa muhim qofka environmentiga ama bii-ada uu rabay inuu ka shaqeeyo oo madaxweynaha ka noqonayo inuu background information ka yeeshto si ugu talagalo qorshaha ugu darsado si ujeerkan wax ugu qabto waxaan leenahay kusoo dhawaa waddankaagii dadkaagii iyo dalkaagii waxaan rajaynaynaa inay noqoto ragga soomaaliyeed ee u tartamayo madaxtinimada inay xasuustaan madaxtinimadu inay tahay mas-uuliyad inay tahay service iyo adeeg bulsho loo qabto inaysan ahayn in hoteello waaweyn iyo diyaarada la dul saarnaado lacago badan lagu bixiyo shacabiga inay dhamaadaan isbitaalkan waa isbitaal guud oo magaalada beledweyne waa referral hospital oo hiiraan region oo dhan iyo gobollada ku hareeraysa haddana wuxuu indhihiis kusoo arkay serviceka iyo available sourceska maanta yaal isbitaalka isbitaalkan wuxuu capacitygiisa ay tahay ilaa 120 sariirood waxaa factionin ah 4 ka mid ah 4kan wuxuu indhihiis kusoo arkay xataa joodariyaasha saaran ina kafar fiican lahayn wuxuuna ballan qaaday inuu kafar u sameynay beri insha allah waxaan rajaynaynaa gurbajoogta reer hiiraan ganacsatada mas-uuliyiinta tartamayo laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego haddii uu noqdo master maxamed madaxweynaha soomaaliya insha allah futureka we hope inuu noqdo in uu ka bilaabo shaqadiisa ugu horeyso serviceka bulshada ee ugu horeysa isbitaal guud ee magaalada beledweyne iyo isbitaalada waddanka oo dhan dadkii la gaarsiiyey deeqda mid ka mid ah ayaa u mahad celiyey ganacsade maxamed cabdullaahi gargurte bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah axmed cali abuukar oo wiil jirin oo bukaan ah la joogo isbitaalka waxaan lay keenay deeq lacageed oo noo keenay maxamed cabdullaahi gargurte khayr allaha siiyo shukran alxamdulilahsiiyo wax alla wuxuu doonaya nin walba adoon walba uurkiisa asaa ogay rabbigay wixii uu rabo ilaahay khayr ha ugu bedelo wuxuu uraba ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay ganacsade maxamed cabdullaahi gargurto wallaahi wabarakaat maanta waxaa sharaf iya inaan soo booqdo beledweyne general hospital isbitaalka si fiicana nagu soo wareegnay run ahaantii waxyaalo aad looga xumaada ayaan maanta soo aragnay dowladnimada ma aha inay dadkii shacbiga soomaaliyeed ee isbitaaladoodii ay ka waayaan caafimaadka ay istaahilaan dowladnimada waxaa waaye dadka shacbiga in loo shaqeeyo shaqooyinka shacbiga u baahan yihiin waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isbitaalada waxaan jeclaan lahaa maanta inaan sheego ganacsatada reer hiiraan shirkadaha hiiraan ka shaqeeya dadka xoolaha reer hiiraan iyo soomaali weynba qoftii awoodi karto inay taageero la soo gaarto isbitaalka isbitaalku wuxuu baahan yahay qalab maanta waxaan soo arag dhaktarku wuxuu yidhaahday 120 sariir isbitaalka taalla 4 sariir keliya ayaa ka shaqaysa 4koodina joodariga xataa kabar ma laha marka dhaktarku waxaan u ballanqaadnay beri subax kabar inaan keenayno yaa waxaan rajaynaynaa maalin beri dambe in kabarkaas in la tolo say shacbiga sariir la-aanta tahay ay sariir ay u helaan 80 sariir oo kale isbitaalka u haray sariiro hore waaye sariirihii dadkii bukaanka ay si raaxa zola maxamed tv ga caalamiga somali channel beledweyne